سلام الله عليكم دا وضيالي دي لهانتين با اخيار تهوذا نقل حريداي ميل كستو دوني دا كجوكتان واللبدا بيشا ديسمبر لبدا كوني يالبي يالباتنكا وحانا دا وضيال هذاان وكلا يدينسو قد بينا وروحي دالكا يدبدبا نقاسو غاري anku bilaabe wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya gudiga isku dhaafka ee ciidamada federaalka Itoobiya iyo Tigreega ayaa shirkoodi ugu horeeyay ku yeeshay magaalada Shire ee deegaanka Tigreega gudiyada isku dhaafka ayaa ka wada hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa heshiiska dhinacyadu ay ku kala saxiideen dalalka Koonfur Afrika iyo magaalada Nairobi داود يال وزير كاترسان دولة دا إيتوبيا يا بين يا ورر براها بلشدا لغو باه يي او شيغ يا إن آبيهيس عياف دوبتين دقال يهنهو بايسان او كدقال لما قبل كورامدا تكالي أمو بانتي وا وزير كامعدان تا يا شدال كا إيتوبيا لبادي مالمودي ودن بيساي وحا براها بلشدا لغو باه يي إن آبيهي لأف دوبتي دقال يهنه دا اوال اي او كوحو بايسان او مدو كدقال لما يا قبل كورامدا ايا لا شيغ اي إن اي akadan bayan afduubka inkastoo ayna iyagu sheegane asi kastaba ate wasiirka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu si dadban u beeniyay wararka la isla dhaxmarayo ee baraha bulshada lagu daabacay qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ku yiri aabahay waa beerley wulina beerta ayuu jooga inkastoo wasiirku u beeniyay in aabihiis la afduubtay laakiin qaar kamid ah ila wareedyo cusub oo taageersan oo ilaa ayaa sheegay in wasiirka aabihi la afduubtay balse markii dambe la sii daayay daawud yal rasuul wasaaraha abiya ahmed xogayaha qaramada midoobay iyo muusa faki ayaa ka wada hadlay xaaladda colaada ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya abiya waxa uu sheegay inay si fiican uga wada hadleen mas'uuliyiinta inay isku afgarteen sidii loo dhameystiri lahaa heshiiskii dhawaan ay gaareen Itoobiya iyo TPLF داود يال كوبشينكا انشاحا ايا كورتاق موسوقيا دالكاسي ايثوبيا ايا شيغان ان عدي سوشيغ تا مزول آن هانتي دي ساد ديوان جلينين لاسين دونو شاني لباتن بقول كيبا هانتي دا مسولكا او سوشيغو ديگان دا دالكا ايا انتا بادان هوري او ديوان جلييا هانتي دا شاقالها ايا مامولكا احادا سي واحا باللوضي دباقال لغو سماين ايو هوقا منتا آن هانتي دو دا ديوان جلينين وحا كلو شرعيغا للتيكسان دونا مامولكا آن ديوان جلينين هانتي دو دا deegaanada qaar kood waxaa laga bilaabay in hantidii la diwaan geliyay la barbar dhigo dakhliga maamulka soo gala waxayna arintaasii keentay in sharciiga lala tiigsado xubnaha dakhliga soo gala iyo hantida ay diwaan geliyeen oo is yeelan waayay Itoobiya waxay leedahay cidii soo sheegtay hoganka aan hantidiisa diwaan gelinin waxaa laga helo qayb ka mid ah ayaa la siin doona deegaanka Soomaalida oo ay hareeyeen musuqmaasuq ma jiro meel lagu diwaan geliyay xubnaha dawladda hantidooda iska badaaya maba hadal hayaan arinta ka socota deegaanada dalkaasi Itoobiya qodobkii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya maamulka sare ee TPLF ayaa sheegay in lix ciisho gudahood ciidamada Eritrea ay dileen 111 qof oo shacab ah waxay kala sheegeen in ay goobaha ay maamulaan ku dhaawaceen 103 qof halka ay burburiyeen 241 guri dawladda Itoobiya oo saxafadeed soo saartay ayaa sheegtay in ay magaalada Shire ka socdaan kulamo lagaga wada hadlayo sidii hubka dhigis loogu sameyn lahaa xogaga Tigreega dhanka kalena ay uga bixi lahaayeen dawladda Eritrea daawud yal dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hawlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xooga dalka iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah lagu dulay 40 ka tirsan kooxaha Al-Shabaab war saxafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hawlgalka uu ka dhacay deegaanka Cali Fool dheere oo ka tirsan degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe dawladdu waxay sheegtay inuu hawlgalkani qayb ka yahay ciribdirka kooxaha Al-Shabaab iya in la jaro dhaqdhaqaaqaasi oo ay isugu gudbi karaan shabaabka ku sugan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan daawud yaal xogayaha difaaca Mareykanka ayaa arbacadii uu sheegay dhigiisa Turkiga inay si weyn uga soo horjeedaan hawlgallada cusub ee ciidamada Turkigu ay ka wadaan dalka Suuriya wuxuuna walaac ka muujiyay xaaladdaasi kordhaysa ee gobolka sida uu sheegay Pentagonka wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in Austin uu muujiyay sida uu wax u yahay weerarkii 13-kii November ka dhacay Istanbul
waxaa sidoo kale walaac ka muujiyay falka sii kordhaya ee waqooyiga Suuriya iyo Turkiga oo ay ku jiraan duqeymo cirka oo dhawaan dhacay kuwaasi oo qarkoo si toos ah u halis geliyay badqabka shaqaalaha Mareykanka ee la shaqeeya saaxiibada maxalliga ah ee Suuriya si ay u jabiyaan ISIS ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda difaaca ee Mareykanka ee Pentagonka xogeyaha Austin waxa uu ku baaqay in xiisadda la dejiyo wuxuuna la wadaagay sida xogagan ee ay Pentagonku uga soo horjeedaan hawlgalka cusub ee militariga Turkigu ay ku dhaqaaqeen dalka Suuriya داود يال مدحوناها جمهورية فدرالك سوماليا حسن شيخ محمود او كا قيب غلي مناسبة دا كو سابسان دبو هابين تا حفيسيا دا مدح تويا دا ايا داقا حدقاي دبو ديسكا عسريا او لغو سمين ايا مدح تويا دا دالك سوماليا مدحوناها ايا تلمامي ان قرشاها اوغو مهم سان دولد يسو اي اوغو هرريان داقا الكا كردان كارغا جحيسة دال شباب دبو هابين تا حرومها ايو هنانك هاي اداها دولد ايا هرقلين تا كردقان كا شروع دا dalka taaso aasaaso dawladnimada Soomaaliya ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Hassan Sheikh Mahmud ayaa uga mahadceliyay dawladda shacabka Turkiga iyo shirkadda Al-Bayraak sida ay gacanta uga geysanayaan dib u casriyeynta xafiisyada madaxtooyada iyagoo mar walba garab istaag iyo taageero u muujiya dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha ayaa xusay dhabar adeega iyo kartida dadka Soomaaliyeed iyo sida aysan u niyad jabinin ficilada guracan ee ay soo maleegaan argagixisadu munaasabada dhagax dhiga madaxtooyada cusub ee dalka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre wasiiro ka tirsan xukuumadda safiirka dawladda Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxda shirkadda Al-Bayraak daawad iyo ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray caawa nagaantaasi haatan u diyaar garoobay barnaamijkii faaqidada golaha dhexe ee gudiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee talada dalka Itoobiya ayaa looga yeeray maalinta Sabtida kulan ka qabsoomi doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas laba hubo ujeedada shirkaas balse warbaahinta dawladda ayaa inta badan shirarka BB ku tilmaamta waa looga doodo hadba xaaladda dalka ee markaas taagan shirkan ayaa dhacaya iyadoo wali wadanka aad looga hadalhayo hirgelinta heshiiska Pretoria iyo Nairobi ee dawladda iyo falaagada TPLF waxaa kale oo wadanka ka jirta qiimo barar aad u xoogan oo sababay in waxyaabaha aasaasiga ah ay cirka u kacaan taasoo ka dhashay qodobo dhowr ah oo isugu jira kuwa caalami ah iyo kuwa heer dal ah ayna ugu xoogan tahay lacagta birta oo qiimo beeshay kadib markii wadamada deeqaha bixin jiray ay ka goosteen Itoobiya deeqahaasi dhinaca kalena dagaalka waqooyigu uu noqday mid daba dheeraaday xubnaha golayaasha BB ayaa lagu wargeliyay qodobada shirkaasi iyo kulanka maalinta Sabtida hase yeeshee lalama wadaagin kulankaasi iyo waxyaabaha looga doodi doono toona sida lagu baahiyay qaar ka mid ah warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ku baxda afka xabashiga kulankan ayaa ku soo aadahaya xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu magacaabay guddi 7 xubnood ka kooban kuwaas oo loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan musuqmaasuqii iyo xatooyadii ka dhacday gudaha dalka Itoobiya muddadii uu xilka joogay guddidan oo hadda baaritaan ka wado dowlad deegaanka Soomaalida deegaanka Amxaarada Oromiya Canfarta Gambeelaha iyo deegaanka Binishaangul ayaa la sheegay in ay heleen cadeymo la xiriira musuqmaasuq maalmo ka hor ayay ahayd markii warbaahinta xabashidu ay si weyn u baahisay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu xiriir la sameeyay Tamas Gandurune madaxii hore ee sirdoonka Itoobiya haddana ah gudoomiyaha guddida baarista iyo xaqiiqo raadinta xatooyadii iyo musuqmaasuq ka dhacay gudaha dalka Itoobiya dhinaca kale lacag ka badan 500 oo milyan uu ku wareejiyay Tamasgan arintaasi oo lagu sheegay in Mustafa uu kaga gabanhayo inaan lagu soo eedeynin arrimaha musuqmaasuq dhinaca kalena uu kaga badbaado xabsi haddii lagu helo xogta ay raadinayaan gudidan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tuunsan yahay in malaayiin dhaqaale ah ay ka tilaabisay xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago Soomaaliland dhinaca kalena ay ku shubatay akoono heer caalami ah taasoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu dhowr jeer ka hor sheegay baarlamaanka dalkaasi dhinaca kalena uu sheegay in hantidii loogu talagalay deegaanka Soomaalida ay xukuumadda iyo golaha wasiirada ay shacabka ku shubteen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa rajo weyn ka muujiyay dhaqdhaqaaqa wada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo sidoo kale guddida baaritaanka uu magacaabay balse waranqayayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa ku doodahaya in Abiy Ahmed hawshiisu ay tahay jugjug meesheeda joog dhowr jeer oo horena uu sheegay waxyaabaha sixir bararka keenay dhaqaalaha la baxay mashaariic ilaa iyo hadda aan fulin iyo arrimo kale oo la xiriira in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka tahay musuqmaasuq xoogan ka dhacay gudaha dalka Itoobiya marka laga yimaado eedeymahaasi kulankan ay yeelan doonaan Sabtida golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee
talada dalka haya ayaa la filayaa in ay qaataan go'aamo ay ka mid yihiin in laga tilaabo qaado xubno kamida hoggaaminta dalkaasi oo isku jira golaha wasiirada iyo sidoo kale xubnaha madaxweynayaasha deegaanada Itoobiya waxa ka socday dagaal ahli ah labadii sano u dambeeyay kaas oo u dhaxeeyay filayada TPLF iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxana laga yaabaa in kulankan lagu soo bandhigo waxyaabaha keeni karo in heshiiskaasi uu fashilmo iyo sidoo kale sidii heshiiskaasi loo fulin lahaa dhinaca kale ee loo xogal ayaa xaqiijinaya in kulankaasi laga doodi doono sidii ciidamada Eritrea looga saari lahaa gobolka Tigreega Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo maalmo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegay in heshiiskaasi fulintiisa waajib ka saaran yahay balse dhinaca TPLF waxa ka soo baxay calaacal aad u xoogan sidoo kale waxa la sheegayaa in ciidamada Eritreaanku ay duqeymo ka geysteen goobaha kale ee gobolka Tigreega dhinaca kalena falal isku jira xatooyo kufsi iyo sidoo kale barakicin ay ka wadaan deegaanada xuduudaha gaar ahaan deegaanka Shire iyo Shareero oo ay ku sugan yihiin ciidamada Eritreaanka afayeenka TPLF Gataju Reda oo arintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin xaqiijinta xuquuqda shacabka Tigreega aysan u dul qaadan doonin falalka ay sameeyeen hayaan ciidamada Eritrea iyo madaxweynaha dalkaasi siyaasafa werk Eritrea ayaa cabsi weyn ka qabta in hadii uu hirgalo heshiiskan ay caqabad ku noqon doonto dhinaca kalena TPLF ay ku fulin doonaan weerar aad u xoogan dalkiisa dhinaca kale loo xogala ayaa noo xaqiijiyay in kulankan lagaga hadli doono sidii amxaarada looga saari lahaa deegaanada Walqayd oo qohmara iyo Raaya oo labadii sano u dambeeyay gacanta ku hayeen kadib markii TPLF halkaasii laga faramarojiyay dhulkan oo ahaa mid uu muran ka taagan yahay ayay amxaaradu ku doodaysaa inaysan ka bixi doonin dhinaca kale kulankan waxaa lagu lafaquri doonaa sidaan ku helayno ila xogala dagaalka ka socda gudaha deegaanka Oromia iyo sidoo kale duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa miiga ee dalka Itoobiya jamhuurada xoreynta Oromiana waxay ku sii xoogaysanaysaa gudaha gobolkaasi khilaafyada u dhaxeeya maamulka deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa laftigeeda caqabad weyn ku ah xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale xaaladda nabadgelyo uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed marka laga yimaado arrimahaasi ilaa iyo hadda si rasmi ah ma jiro xog la xiriirta kulankaasi iyo wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha lagaga doodi doono iyo go'aanada ka soo bixi doono kuwa lagu marti qaaday oo ah xubnaha golaha dhexe iyo gudida fulinta iyo madaxweynayaasha deegaanadana looma xaqiijinin loomana sheegin kulankaasi iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo sidoo kale muddada uu socon doono hase ahaatee waxaan isku dayeynaa in kulankaasi iyo waxa ka soo baxo aan idinla socodsiin doono hadduu ee baydmo intaan kulmi doono barnaamijka la mid ah waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.